الرحيم. اللهم صل على محمد سيدنا مولانا محمد. مركو هره waxaan salaamayaa cid dhageysan doonta iyo cid ay khuseysaba salaanta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Shirka jaraa'id maanta waxaan u qabanay anagoo ayideyna sultaanka guud ee beelaha reer Nuur. waxaan ku ayideyna maadaama xisbigii xisbaha xaqiiqka ahaa oo siday hayd uga hadlay sida loogu talagalay waxaan ku ayidsanahay dareer walba imaam buu leeyahay imaamka cid waliba ay leedahay imaamka ay walku maro ku qasbanahay rag badan baa lahaa waa sidan iyo waa sidan iyo waxaan waxba kama jiraanayo ya maadaama maanta uu ka hadlay xisbaha xaqiiqkii ay qoladii garabkii soo galeen wadani qoladii wadani ka soo tanaashay ay soo galeen loo qabtay xalfadii loo qabtay uu maadaama ka hadlay anuguna waa ayidsanahay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo musharaxa madaxweynahaba maadaama ay fikirkoogii cid waliba ku soo dhacday aad baan u taageersannahay wax naga dhimanna maanta ma jirto waxa weeyaan ciddii ma garaasa arrimaha tira farahan la gelaynaa jawaabteeda annaga u hayna cid farahan la geli kartaana ma jirto sultaankuna waa suldaan guud cid farageli kartaana ma jirto waxa la xagga xisbigana xisbi maanta meel la kala joogsadaba waa la leeyahay xisbi xaqiiqi meel la kala joogsado intii u dambaysana waa taalkaa baa la tirota soo gashay waxa leeyahay xisbigu wax dambe oo dhimanay ha yaraataa badnaatay ma jirto murti waxay tahay warbaata u sheegayna suldaanka waan ku aqbalayeenna suldaan saleeban arrinta waan ku aqbalayeenna siday ahaydna wuu qabtay. Assalaamu alaykum.